gudoomiyaha waxbarashada gobolka sanaagani saalax jaacsan ayuu heeyaan xubno kale oo ka mid ah wadanada wasaaraddiisa ayaa wuxuu kormeer ku tegay isla markaana dhisnaha dugsi cusub ka dhagax dhigay tuulada yucub wajahada waqooyi bari kaga began magaalada caarigaabo waxaana halkaasi gudoomiyaha waxbarashada iyo xubnihii uu heliyaba si weyn ugu soo dhoweeyey ardayda wax ka barata dugsiga halkaasi ku yaalla iyo weliba dadweyne tiro badan oo isugu jira dhammaan qaybaha bulshadu ka kooban tahay waxaana kulan guud oo gudoomiyaha waxbarashada gobolka sanaagani saalax xaasan bulshada ku dhaqan tuulada yucub halkaasi kula yeeshay ugu horeyn ka hadlay xubno bulshadaas ka mid a kuwaasoo ka xog warramay baahiyaadkooda dhinaca waxbarashada ee deegaankaasi ka jira anoo ku hadlaya afka degmada tuulada yucub wasaaradda waxbarashada dee kormeerahan nooga iman jiray waa maalintii koowaad noo yimaado gudoomiyuhu halkan waxaanu ka jeedinaynaa baahidayada oo ka kooban ardaydu waxay wax ku dhigataa geed hoostii muddo badanna waa ku soo dhiganaysay waxaanu rajaynaynaa maanta hadday noo timi wasaaraddii waxbarashada uo gudoomiyuhu hogaaminayo in ay noo dhisi doonaan iskuulkii ardaydu ay wax ku baran lahayd oo kaga gaban lahayd roobka iyo dhaxanta iyo qorraxda intaba sidaasaanu rajaynaynaa dadweynaha iyaguna waxaanu leenahay haddii iskuulka naloo dhiso iyo haddaanu horuu shaqaynaynay himbiladii himilo ka wanaagsan baanu keeni doonaa haddii naloo dhiso waxaanu kaloo rajaynaynaa oo wasaaradda waxbarashada ka rajaynaynaa inay noo furto waddadii fiidhanka ardaydu ku heli lahayd waxaanu leenahay gudoomiye wasaaradda waxbarashada waxaanu ka codsanaynaa in ay iskuulkii noo dhistaan wasaaradaha kale oo aan waddadayada lasoo maro aqoonna noo keentaan waxa weeye waxaanu codsanaynaa iskuulkii iyo cuntadii fiidhankii caruurta iyo macalimiinta oo mushahar naloo ku dhigo gudoomiyaha waxbarashada gobolka sanaagani saalax jaacsan oo isaguna intaasi kadib halkaasi bulshada reer yucubeed kala hadlay ayaa wuxuu yidhi waxaan joognaa meesha la yidhaahdo yucub afurta kilomitr beriga ka xigta degmada ceergaaw waxaanu u nimi kow inaanu dirdir gelino iskuulkan yucub oo kormeerka iyagu aanu aad u ammaanin iyo inaanu aqbalo inaanu la dirdir gelino dadka aanu keenno hay-addii keeri loodhan jiray iskuulna ina loo dhiso oonu aqbalsannahay ugu dambayntiina gudoomiyaha waxbarashada gobolka sanaag wuxuu tuulada yucub ka dhagax dhigay dhismaha dugsi cusub oo halkaasi looga dhisi doono ardayda deegaanka yucub oo xilligan wax ku barata geedka hoostiisa cabdulaahi xuseen darwiish oodweyne news magaalada caarigaabo